ويلا وقبتي شغلان بحسن هذي هاي مام الحمو يدا فرنان لان ديمقراطية دي يحرش تلقاول كي اينو كورين ايني واينو اركا اينو ان لغو هاي يدقال ماشا لغا سار ايو ولغو عريامين ايو وحان نصيب در راه يدا حال حمو وين ان صدو سنو كبعدي qarankeenu jiray aynu ka warwareyno in dimuqraadiyadii iyo xorriyadda talqowlkii tiirdhaxaadka u ahaa dowladnimadeena casriga ah ee aynu dhisanay dowladnimana aynu ku doonayno in maanta soo noqoshadeenii kadib aynu ka warwareyno حرية القول كيني يد ديمقراطية ديني شالي محمد وعين وكور أخري بارلمان كتش مبريد السومالي اللان خطبة صندات كيسي دستوري جها تيو قد بيسي مدحينات كيسا وها شعبك أعزابته يد رياش السومالي اللان في ليين إنو السي عدون مقد كشرين وغاها الله أرمها دور شوينكا si shacabigu ugu diyaar garoobo xilliga doorasho kasta qabsoomayso. Doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horreyso doorashada dastuuriga ee madaxtooyada oo ku beegan 13 November 2022. Muuse mowqif cadis kama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay, waxaan jirin amaan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii diktatooriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Soomaaliland mahadin doonin. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaar garoobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celiyo nidaamkii doorashooyinka ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrisanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shaxla ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir umadeed lagu metelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasilooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Wadani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan,